الله نحرس جناها كورابيه لبا قف اوميد ايا لكني هلكن وا اسبيتالكا مغالده بربره كو واسو واي لقدي حيبته بطلاله لبدا قف او ككوبنا ان ويل دلي يرا اه ان او لوغو مغعابي جيري عبد الرساق يي سدو كلي انن يدان لوغو مغعابي برواقو الله نحرس جناها كورابيه لبدودبا ايا لسو غارسي اسبيتالكا مغالده بربره ان غارحنا اسبيتالكا دغمدا ان اغاسيما اسبيتالكا يا واخا وشيغي ان اننكا ينتوبا ان رونتي اي كو غيريودن ان حيبته بطلاله ان ina taa oo runtii ay nafta ku jirteen la soo gaarsiiyay isbitaalka balse aan xaaladeeda markaas waxba laga qaban kareen waxaan u fariin u diray dadka iyagu soo gaariya xeebta Batalaale ee magaalada Berbera eben xariisti jannaha ka waraabiyo waxaan ka tacsiinaya marka eheladii iyo qaraabadii marxuumiinta barwaaqo Jibriil iyo Cabdi Saleeban inna lillahi wa inna ilayhi raajicun walaal maalmihii u dambeeyay khatarta badu way nagu soo noqnoqotay aan waxa jiray dad badbaaday oo markii isbitaalka la soo gaarsiiyay markaa adeegii loo fidiyay ku badbaaday iyo dad markaa ay toodi qornayd oo geeriyooday markaa khatarta bad oo mar walba aynu ka hor hayno inay jirto ayaa markaa xilliyadan kulaylahaana waxa soo bata dalxiisayaasha iyo dadka badda imanaya markaa dadkaas oo badankoodu aqoontooda dabaasha iyo dabeecadda badu ay kooban tahay ayaa malaha faktorka ugu weyn ee sababsada ah kulli dawa nafbaxay sidii cilin meeso qadarka ugu weyn marka waa in xaq ee marka naftan ay ka dhamaatay muddi ay nolosha Ilaahay u qadaray marka inahaas ku soo koobayaa wala Mustafa dadka isbitaalka maanta la soo gaarsiiyay ay badu liqday intee ahaay walaal waxay ahaayeen laba qof wiil iyo gabad ay ahaayeen labadoodina Ibn Xariisti jannaha ka waraabiye way u geeriyoodeen marka qarqoonkii badda ka gaaray inanku isagoo marka miyida baan la soo gaarsiiyay inantuna marka iyadoon ay adag tahay in la badbaadiyo ayaa isbitaalka soo gaaray marka oo badii liqday inantu haa badii liqday in Mustafa dad hore ayaa geeriyooday oo toddobaadkan gudihiisa ayuu iyaguna ahaa oo laba qof ahaa dhalinyaro gabi leukemia khatarta badda way soo noqonaysaa fariintina isbitaal ahaan aad gudbinaysaan maxay fariinteedu markaa laba isugu jirtaa midii waxay ku wajahan tahay dadka badda imanaya ka imanaya magaalooyinka kale qofku markaa uu imanaya badda hadaan aqoon u lahayn waxa wanaagsan markaa halka uu ku dabaalanayo inay noqoto meel awoodiisa ah tusaale ahaan oo kale haddii aanu garanaynin dabaasha oo qofku socdo badda dee wax laga yaabaa inay baddu daba marto marka waa halkaa qarqoon ka dhaco hadhow soo dhaaf kari waayo marka dadka badda imanaya waxaan kula dardaarmaya kulliiba badda waa soo gaadheen laakiin idinku fujigan dabaasha qaybta labaadna marka waxaan farayaa dadka ay tahay marka reer Berbere badda ku dabaasha iyaga laftirkooda inay ahreerahooda ka war hayaan marka dadka ku dhinac dabaalanaya ee magaalooyinka kale ka yimi inay xaalkooda ka war hayaan wixii ay badbaadin karaan ay badbaadiyaan dadaalo fara badan baa socda oo wax laga yaabaa inaan dadaal la yareysan haddana dee naf baxaysa way baxaysa iyadu ciidanka ilaalada xeebaha ayaa iyaguna kaalin weyn ka qaatay sidii ay dadkaasi gacan uga geysan lahaayeen oo u soo badbaadin lahaayeen hase ahaatee waxay sheegeen in qaar ka mid ah dadka oo nool ay soo saareen tariyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil gaashaanle sir Cumar Cadil qalinle ayaa arintan sheegay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsiid tiraanyada uga dirayaa eelkii iyo qaraabadii iyo qoyska ka baxeen laba dhalinyaro ah oo maanta taariikhda 12kii bisha shanaad 2023ka ku geeriyooday badda Batalaale waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaantay naga siiyo labada dhalinyaro magacoodu kala ahaayeen barwaaqo Ibraahin Xasan iyo Cabdi Saleeban Saciid ciidanka ilaalada xeebaha isagoo heegan ugu jira had iyo habeen ilaalinta nabadgelyada iyo dadkiisa tabaaladu la kulantay iyo maartay qarraqanka badda waxaa gurmad aan loo fidinay sidii dhalinyaradaas badda ku qarantay looga soo saari lahaa annagoo kaashanayna dadweynaha reer Berbera alxamdulilah waa lagu guuleystay waa la soo saaray waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha reer Soomaaliland gobolada iyo degmooyinka waxaa jirta in baryahan dambe ay soo badanayaan dhimashada dhalinyarada ku dhimanaysa badda Batalaale ee u soo dabaaltegaysa
وحن لي هاي اللي هذا عند باشا قرينين بحرية هم بدك كل ما يسا تدكي يوالد كل راي هكوعي قليان بدأ إمات كده وأمرك اللي بعد تدبات كن قديسة أي كل إنتان تد أي دو أي لبعد اللي يروح هرنا هرقول إنتان قدام فوقين وحن لي هاي اللي هذا لقوع قليو إمات كبدأ يكود بارشيد ده هاي يا ريت كنت ما يقانين دباشا وتد ان انا اقون بدل هاي بدا سدا اودد دمشق ايا بدنيس وما سنت مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كا قرنكا سوماليلاند بربره.